open eye. Feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. Laba isbuuc ka hor anigi hooyaday waxaan soo aadnay shopping mall iyo wiili dhashay habartay. Haddaba waxaan gadanaynay kareemo iyo alaab wanaagsan hooyaday farantigaasi jeclaatay. Waxaa dareemay nin waayeelo qoortana mar ugu xirantahay sidii gabdhihii inuu soo fiirna aniga waayaaba. Wuxuuna ii jiray 5 meters. Indhahayga mar kale waxay qabteen ninkaanu zaidii soo fiirinayo. Anigana markii hore waxaa islaa meesha uu rabaa inuu wax ka iibsado, laakiin waa qaldanaa. Meeshana xasilooni dhan waan ku heli waayey. Ugu dambeyn cunugeyga gadaal ula jeestay, waayo ma rabi inuu cunugeyga fiiriyo. Haddaba ninkan waxaa dareemay inuu qabo kabaha gabdhaha, sidoo kale luqunta waxaa ugu xirneed, gacantana saaku ku watay. Markaasuu damcay inuu hadlo. Aniga wuxuu sheegayay waa maqli waayey, sababtoo ah afkiisa marka dambe la raacay. Wuxuu yiri, "Naahedha, waan ku jeclahay adigii cunugaadaba, waana idin cunaa, caawa idinku cashina." "Hooyo, maxaa kugu dhacay?" "Allahooyo, nin baa meeshan ku arkay oo ii hanjabay, maxaan samaynaa, waana ninkaasi." Waan sii bixi rabnay, ugu dambeyn ninkan horiyu nooga imaadabo. Markaan wuxuu la soo baxay taleefan, sawir uu naga qaadayo asagoo qoslaya. Wale, dad badan caawa meeshaan ku baabiida. Aniga markaasaan naxay, cunugeyga u naxay, sababtoo ah waa cunuga kaliya oo dhalay curudkeyga. "Waa hooyo, naga keen bal meeshaan, waa bahalise, ninkii meesha maamulaha ka ahaa aawe." Cunug yaraana oo hinoo bilaaba, "Hooyo, dhinacaas waayana keen bal." "Maamulayaa la hadalna?" Waxaan ku yiri, "Rani oo meeshaan ninkaa muxuu u taagan yahay?" Markaasay tiri, "Ninkaa cabaar uu meesha ku noolaa, lagamana saari kara." Gabadhina waxay tiray, "Dadkaa horeeyaa soo dacweeyey ninkan, oo haddii la soo dacweeyey ninkan maxaa uga saari weydeen meesha aa u haysatiin? Hee, ninkan wax dhibaata ummadda uma geysto, saasaa u bixin weyne. Ninkaana dhibaayo oo meelaan ka mari la'aanoo sawirada naga qaada ay leedihiin, dad ma dhibo." "Okay, sheeko waxaa jirta hadda ka hor aniga igu dhacday." Gabadhaa sheekeynayso, "Wuu imaaday anigoo wiish ku jiro, wuxuu igu yiri, saaxiibtii aa isdagaalnay, saakadan ayada u waday way igu xumaatay, adaan ku siinaa haddee gabadhaydii adaan kaa helay." Anna waxaan ku yiri, "Warduqiyo gaboobayo gaamure, maxaa kaa qaldan?" Markaasuu ku yiri, "Gabadhaa jeclaa, dhulka ila gasha." "Adaa ku wanaagsana qaado." "Okay, saamiya diyaar waay." Hadda waxaa laga joogaa muddo 10 sano ah, ninkaas dib dambe umaana arkin. Sidoo kale uur waxaa leeyahay 2 bilooda oo mataana ah. Ninkaasna nin xun buu ahaa, ilaahay lama kulansiiyo dib dambe. Asxaabay layga saara, waana ku mahadsantiin daawashadiina. Holac Somali TV, haddaad ku cusubtahay subscribe dheh mahadsan.